Assalamu alaykum. Socrates waa aasaasaha falsafada reer galbeedka. Waa kuma Socrates? Waa mid ka mid ah ragga ugu qatarsan saldhigan u ah falsafada caalamka. Socrates waa falsafad yaqaan Greek ah, wuxuuna dhashay 399 Nabi Ciise ka hor, wuxuuna dhintay 407 Nabi Ciise ka hor. Socrates wuxuu awood u yeeshay inuu si weyn saameyn ugu yeesho falsafada qadiimka ah iyo tan casriga ahba. Socrates wuxuu ahaa nin caanimo ballaaran helay, wuxuuna ahaa nin muran badan ka dhaliyay Athens. Waxa uu ahaa xakiim murtiile ah iyo faylasuuf. Socrates wax qoraal ah uu reebay lama hayo, laakiin faylasuufyadii kale ayaa sheekadiisii inta ugu badan soo gudbiyey. Socrates aabbihiis waxaa la oran jiray Sarniskos, hooyadiina waxaa la oran jiray Finarid, waxaana ay ahayd umuliso, maxaa yeelay Socrates kama uusan soo jeedin qoys lacag leh. Waxaa suuragal ah inuu helay oo keliya waxbarashadii aasaaska ee Griiga, wuxuuna bartay farshaxanka isagoo da'yar ah. Waxaa la aaminsan yahay in Socrates uu sannado badan shaqeeyey intuu noqon faylasuuf. Socrates wuxuu rumaysan yahay falsafadu in ay tahay natiijo wax ku ool ah oona u wanaagsan bulshada qaybaheeda kala duwan, wuxuuna isku dayay in uu dejiyo nidaam anshaxeed oo ku salaysan aadanaha sidii uu ku heli lahaa caqiido fiqi ahaaneed. Socrates wuxuu tilmaamay in xulashada aadanaha ay sabab u tahay rabitaanka farxadda, xigmadda ugu dambeysana ay tahay in aad ogaato naftaada. Wuxuu leeyahay Socrat, qofka in badan marka uu isfahmo ama uu awooddiisa ogaado, sidoo kale wuxuu samayn karaa xulashooyin farxad u horseedi kara. Ugu dambeyntii, noloshii Socrat waxay ku soo afmeerantay xukunkii boqorkii cusbaa markuu ku cadaadiyey in uu ka laabto aragtidii falsafadeed ee uu ka dhawaajin jiray, laakiin Socrat waa uu diiday. Socrat waa la sumeeyey oo sun ayaa lagu dilay oo weli si qasab ah lagu cabsiyey. Intuu xirnaa Socrat ee xabsiga uu ku jiray, dadkii uu wax baray ayaa isku dayay in ay xabsiga ka fakiyaan, laakiin isaga ayaa si ulkac ah u diiday. Wuxuuna aaminsanaa fikirka ah in faylasuufka dhabta ah isaga iyo cabsida ay kala fog yihiin. Sidoo kale xaaskiisii ayaa ku tiray, waxa lagugu dilayaa dulmi, markaasuu ugu jawaabay, ma waxaad doonaysaa in laygu dilo cadaalad? Intay xaaskii yaabtay bay ku tiri, xitaa dhimashadaadii waad falsafadeynaysaa. Socrates taariikhdiisa wax badan lagama hayo, xogta ugu badanna noloshiisa ku salaysneyd waxaa laga helay ardaydiisii isaga ka waxbaratay ee waddadiisii qaaday.